magaalada johor ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa dhanka ganacsiga laga dareemayaa horumar saa'id ah. Wariye cabdiraxmaan wadani ayaa umurtaas ka faalloonaya. magaalada johor oo ah magaalo madaxda dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa hadda waxaa ka muuqda isbedelo kala duwan tan iyo markii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdulaahi cusubleh, iyadoona ay jireen abaaro ka jira gobolka shabeellaha dhexe. TV-ga caalamiga Kalsan ayaa maanta waxa uu koorgalay xaaladda dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. magaalada Jowhar ayaa ka duwan sidii hore marka loo eego horumarka ay gaareen shacabka ku nool magaalada, iyadoona ay jiraan dad ku soo barakacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwa oo ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaanada kale ee gobolka shabeellaha dhexe. waxaa jira dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada, iyadoona ay dhiseen dad qurba jooga islamarkaana ka yimid dalka dibadiisa, islamarkaan hadda ku sugan qaybtoodba magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. magaalada Jowhar ayaa waxaa ku yaal laba suuq oo ay ku ganacsadaan dadka ku nool magaalada, iyadoona lagu kala yimaado degmooyinka gobolka shabeellaha dhexe. sidoo kale magaalada ayaa waxaa ku soo biiray bajaajyo aada u fara badan, iyagoona ay keesteen shakhsiyaad islamarkaana hadda ay ku wada shaqeeyaan xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. sidoo kale carwooyin hor leh ayaa magaalada laga daafuray, waxaana jirta hadda in laga dareemayo magaalada koboc dhaqaale marka loo eego abaarihii ka jiray gobolka shabeellaha dhexe, iyadoona dadka ku nool magaalada Jowhar ay yihiin dad beera tacbato, xoolo dhaqato iyo ganacsato. waxaana jireen cid si rasmi u garab istaagta shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, hayeeshee waxa ay yihiin dad iyaga iskood u shaqeysta. waxaana sidoo kale magaalada ku sugan dad muruqmaalata ah islamarkaana ka shaqeysta suuqyada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. haddaba aynu ku hormarno qaabka ganacsada carwooyinka ku leh magaalada ay u ganacsadaan magaalada, iyo weliba dareenkooda ku aadan isbedelka ka jira magaalada Jowhar iyo abaarihii ka jiray gobolka shabeellaha dhexe oo hadda u muuqda in ay ka bogsoonayaan shacabka ku nool magaalada Jowhar. marka alaabta hadda maasha allah uun qiimihii meesha la marayo waa wanaagsan yahay, laakiin uun baac lacag ayaa jirin, dadka wax iibsana ayaa jirin. kulleytaba isbedelka hadda yacni ma aragtay ula muuqda in abaaraha aan ugu baxayn aadan aan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay in badan abaaro badan ayaan ku jirna, laakiin hadda waxaan muuqaal ahaan aragnay ubigii shabeelle inuu macnaha dib u biyo keenay, marka sidaas darteed farxad ahaan waxaan isleeyahay abaartii yacni ma aragtay dadka oo dhan yacni ma aragtay dunyihii dad haysay hadda kadib in laga baxay ila tahay, maxaa yeelay ayadoo aan xilligan aan xilligii roobka aan sugayna ay tahay, aadan ugu faraxsanahay inuu ubiga imaado. qiimaha ka warmarka hadda aad dharka aad ka iibisan dadka iyo ebelba qiimaha aad siin jirteen isbedel ku yimid? walaa aad iyo aad ugu wanaagsan tahay, qiimaha aan dharka aan geli jirna wax isbedel kuma imaan, isla qiimihii ayaan iibinaa, inkastoo yacni ma aragtay maalmaha yacni ma aragtay maalmihii hore iyo maalmahan ay ku kala badan yihiin in inta aad ogtihiin xilli abaara in ugu jiro, sidaas darteed haddana yacni ma aragtay qiimaha ganacsiga aad ugu fiican yahay. horta qiimaha asarkii hore waa fiicnaay, balse hadda sarifkii oo xoogaa kor u kacay, haddana gadaal dambe hadda wax oo ilaahay roob gadaal dambe hadda naga sii, marka waxaan rajaynaynaa inuu hadda miciishadii sidii hore soo noqoto, maadaama hadda sarifkii hadda koroo sii aaday abal qiimihii hore oo isbuucii hore lagadi jiray, hadda isbuucan lama gadi karo ilaan waxaa yeelay sarifkiis sare u kacay, badeecadiina waxay ku darsatay. maadaama marka waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu sidii hore nagu soo bedelo roobna inuu ilaahay masiin insha allah. bismillaahi raxmaan raxiim, anigu ah magacayga saciid axmed diiriye, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama uu ilaahay noo keenay ganacsigii iyo wixii dhan oo barwaaqadiina ilaahay noo muujiyey. horta ilaah ayaa mahadaasi iskale. markii hore intii abaarooyinkan i waxaan jireen waxyaalo fara badan, dhibaatooyin fara badan ayaa macnaha bulshadii ku soo sheegartay. hadda laakiin alxamdulilah mahadaas ilaah baa iskale, imtixaan fara badan waa soo wada marnay, imtixaankaasina waa wax ilaahay horta noogu talagalay masha allah. haddana waxaan taagannahay inuu ilaahay roob noo keeno oo dhulkii qaboobo
ganacsigi kala socdo hadaan tan u jeedid waa kan ma sha Allah yaa waa wala moodi aan ku dhaa waxaan dhar oo ii tuuran waa waa bilaabatay waxay ka mid tahay nimcada Ilaahay oo noogu talagalay si kasaba haatee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa hadda laga dareemayaa horumar dhanka ganacsiga iyadoo magaalada hadda ay soo gaareen dad qurba jooga isla markaana doonaya in maalgashi ay ku sameystaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle Cabdiraxmaan Xuseen Umar Wadane TV ga caalamiga Kalsan Jowhar